ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alpha gaar ahaan kulliyadda ICT-da ayaa munaasabad casho sharaf ah u qabatay hormoodka kulliyadda ICT-ga Professor Rashid Umar Muhammad. Munaasabadan oo ka qabsoontay hotel Dholeyre ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta barasaabka gobolka Salal iyo arday ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alpha sanadkii hore. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka warbixiyay ardaydii soo qaban qaabisay munaasabadan iyagoo oo u mahad celiyay macallimiintooda wax soo baraysay muddadii ay jaamacadda dhiganayeen. Matalaya kuna hadlaya afkii guddidan qabanqaabada, waxaan marka koowaad ugu mahadnaqayaa madaxii shaqaalaha iyo jaamacadda iyo maamulkii jaamacadda iyo maamulkii kulliyadda ICT-ga waqtigii fiicnaa ayna soo geliyeen heerka maanta aanu taagannay hayaankii waxbarasho ee muddada aanu ku jirnay. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad madaxa kulliyadda ICT-ga Professor Rashid oo oran karo tacab badan ayuuna soo geliyey inaan maanta heerkan soo istaagno. Waxaan mahad labaad aan halkan uga soo jeedinayaa sidoo kale waxaan halkan mahadnaqaa xubnihii qabanqaabada xafladdan waqtigoodu horay inay qabsoonto xafladdan. Dadaalkii aad ka geysatay iyo gacantii aad ku lahayd intii aanu ku jirnay waxbarashadeeda waxaa sidoo kale xusid mudan kulliyadda sanadkan ka baxday 2017 jaamacadda Alpha ICT-ga iyo dhiinku isku waqti bay bilaabeen. Kulliyadda waxaa dhiinka ahaan jiray Vice President-ka jaamacadda Cabdisaaq Xaaj Xuseen. Marka kulliyaddii waxay ahayd kulliyaddii la bilowday waqtigii Rashiid loo magacaabay dhiinka. Waxay daaran tahay xafladaha noocan oo kale way ku yar yihiin in jaamacadaha ay diyaariyaan. Waxay ka turjumaysaa xidhiirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey ardayda sanadkan baxday iyo hormuudka kulliyadooda. Waa nolosha ugu adag, waa noloshan wax lagu siinayo wax sugaysid, laakiin run ahaantii nolol noloshii ka adag baynu galnay oo ah nolol adiga wax lagaa soo sugayo oo lagu leeyahay intaasoo sanaad wax dee lagu soo barayey, intaasoo sanaad lagu sugayey, dee waa maanta adiga magaaladii wataase magaaladii galan. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta jaamacadda Alpha iyagoo ardayda ku booriyay in ay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, soona kaashadaan wax kasta oo caqabada oo ka hor yimaada dadaalkooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: "Raf bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo idigu maamustaad xasuustaan kow, mar labaadna adigu sharaftaa inaan ka hadlo waa wax weyn. Waqti badan bay isugu keen dambeysay. Aniga markii shalay la ii sheegay waan yaabayo, dee arday jaamacadda joogto xaflada qabto waan ogaayay inaad dib isku soo aabishaan aad maanta dhiinkiinii xafladu qabataanna way ka duwan tahay sidii hore. Odayba wuxuu yidhi haddii aad kaed martido oo reerku kaa seexdaan adigu ma xumida reerkaa xun. Haddii reerku marka aad berigii hore degeedii baa lahay oo reeraha waa la duldegi jirayo markaa reerku xoolihii waxbay dadku u qali jireen. Haddii reerku ku martiyaanna oo xoolo lagu qalana wanaagga adigu ma liidin reerkaale. Markaa sharaftan badan idinkaad siinaya idinkaa kartay inaad dhiinkiinii casuntaan sharafta idinka horta iskale. Hadduu geeday kaga xaradaa laga idnaystaayee mid yaroo inantiisa ahbaa soo awaabaxay isaga anfaaciga harkiyo odda kaafiye. Dadkana odagu goortuu ka bixiyey islaantiisu ubadkooda haraabaata oo ayatiin hele. Waxaan uga socdaa meel iska ah innamiyo hablaba waxaa tihiin aarankii kacay jabiseen shalay waxaad ahaydeen fresh idinkoon aqoon lahayn baad jaacadda timaadeen. Waxa weeye jaacaddu waxay idin gashay dadaal badan, aqoonyahanada maanta Soomaaliland ay ku faanto ayaad ku jirtaan. Waxa weeye qaybdii ka mid way shaqaysaa, laakiin qayb baa shaqo raadisa. Sidoo Cabdiraxmaan bay idiin sheegay, marka suuqa la galo suuquu tartan badan yahay, waanu cidhiidhi badan yahay. waxa way dadaydaas aqoon oo kala jaamacad ayaa la tartami doontaan, se laakiin waxaa loo baahan yahay inaad muujisaan dadaalkii ay jaacaddu idiin gashay, inaad muujisaan oo tartantaan oo idaan fadhiisa maqaaxiyaha aad raadisaan mar walba shaqo. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi si wadajir ah u soo gunaanaday maamulka jaamacadda iyo barasaabka gobolka Salal, iyaga oo ardayda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay ugu maamuuseen macallimiintooda. xafladan maamuuska qabatay aada iyo aada maxamedeega aada iyo aada baad mahadsantihiin. Waadi karaamaysa, ilaahay aan karaamayo.
وها مرحلتين صومالي دلال كي ضدك ينور هيكالين ايا كانت مانتا الى نوك مرحلتين الى المرحلتين استاذ يقول لك يسوي اركو وحي لك يقول لك انا على كيسي انا وحي ايتا هاي نوع من البرسي وحي نوع شيء دي وحي كم تاي قيم انا وحسنين كيري اما انا معلق نظف نوعنا انا كيما ايتا ايتا وناك وحي لا ابا ست كنت هاي انا اركتا اردك بحب لقي سي اد وحبرتي او ايتو مقاحي احفاد يا لان معنا في اللحن كنا عيا يقول اردا وحبرا ما لحنا مقاحي الله قمر ما يولي قد احسلام ما علي الهدى بولي ارمو امسان الهدى بولي waxaan u gudci calaahay buul arday aan wax baray xafiis yar oo qurux badan buul waxa aan ku qaatay dhex fadhiyo oo macallin ilaadan buul inta ardaynimo iyo wada xiriirka iyo qadarinta la isku leeyahay ayaa markay maqleen saaxiibkiina yalla magacaabay dadkii ugu horeeyay soo qoreeyay ee buul waxaan ku nahay diyaar waqtiga chance ay soo noqday runtii idinka waxaan idin ka rajaynayaa in ay islaabo halyeeyo mid baa meeshii doona mid baa shaqo qaban doona mid baa raskeli doona aniguna waxaan dhalay oo tan inda yaraadaan ahay jaamacadan alfa ka baxay ardaydi 14 ki baxday baan ahaa ee 14 ki ka qalan jabisay runtii de alfa ninki jaamacad yar haysto rakii igu wataa madaxbeen yaa laga dhigay gobolada dalka loo dhiibay aniga munaasabadan ka faa'iideysanayo waxaan u mahadnaqayaa kala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markuu arkay CV-gaygii ku qancay inuu iga dhigo barasaal ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alpha qaybteeda ICT-da ayaa shahaadooyin gudoosiyay hormoodka kulliyadaasi iyo macallimiinta muddada wax soo baraysay. Maxamed Hussein Jaamacadda Farxaan Haashi, Television Star, magaalada Hargeysa.